abandulaha koowaad ee ciidanka qaranka Soomaaliland sareeyo guuta Cabdirasaaq Saciid Bulaale oo maanta miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayagoo hareer fadhiyaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhawaan ka soo yeeray taliyaha ciidanka Puntland oo magaalada Baran dhawaan warbaahinta kula hadlay abandulla Cabdirasaaq Saciid Bulaale oo hadalladaasi ka soo yeeray taliyaha ciidanka Puntland ka jawaabaya ayaa waxa hadalladiisi kamid ahaa intii shirkan jiraayid wuxuu daaran yahay waanu qabannay anigoo ah taliyaha Bandula koowaad ee ciidamada qaranka inaan ka jawaabno taliyihii ciidanka Puntland ee Baran yimi hadallada deelqaafka runtii faraha badan sii daayay bishii shanteedii bishii sagaalaad 2019 runtii ummadda Puntland annagoo aan waxba ka sheegayn wax xumaana u hayn wanaag iyo sharaf iyo walaaltinimona jecel inaan ku wada noolaano horumar inay gaadhaanna aada u jecel kuna naaloonayna inaan iskaashanno deris wanaagsanna wada ahaano waxaanuse ka jawaabaynaa hadalladii deelqaafka ahaa ee runtii taliyaha ciidanka Puntland oo bishii shanteedii Baran kaga hadlay hadalladaasoo runtii aada u fara badnaa oona waxba raacayn laakiin waxaan ka jawaabayaa runtii saddex qodob oo ka mid ah saddexdaa qodob oo kala ah qodobka koowaad runtii haddaan ka jawaabo inuu Soomaaliland ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Soomaaliland inay walaalo yihiin ama iskaashadaan taa haddii aan ka jawaabo runtii caalamku wuu og yahay ummadda reer Soomaaliland ama dowladda reer Soomaaliland inay aanay Al-Shabaab iyo burcadbadeed midna aanay runtii saldhig kulahayn degaanna kulahayn xidhiidhna aanay lalahayn isku meelna uga soo jeedaan kana caagayhiin balse taliyaha waxaan odhan lahaa hoos u eg degaankaaga halkay degan yihiin iyo intay kuu jiraan iyo inta goobooday ku leeyihiin halkaaad sheeganayso iyo halkaaad leedahay ciidanka aad xukunto hoostooda intay u jiraan iyo halkay degan yihiin iyadoo caalamkooda og yahay bal hoosa u eega degaankiisa malaa ma ogin taataasi aan kaga jawaabayaa runtii waxaan qodobka labaad kaga hadlayaa inuu Baran ku sheegay caasimada labaad ee Puntland taa waxaan leeyahay maanta anigu ka hadli maayo odhanna maayo hadalku ma taagna Baran ima Puntland baa mise waa Soomaaliland laakiin waxaan ka hadlayaa waxaan u sheegayaa taliyaha runtii hadallada deelqaafka iska waday xadka malaha waanu aqoon baanu lahayn juqraafikali xadku boosaase wuxuu u jiraa se xadku u jiro 15 kilomitir qardhana uu jiro 7 kilomitir garoowana uu jiro 5 kilomitir runtii waxaanu lahaa Baro ogow xafid juqraafikali talkaad leeday ciidankiisa waan xukumaa xadkiisa Baro xamse jaamac xuseen xamse star tv hargeysa